تان waxa kuugu filan inaanay xasuusiyo xadiidkii saxiixu muslimka ku yaalay Abu Hurayra uu sheegay wuxuu ri dadka naarta lagu horiyo saddexba ugu horeyn doona dadka qiyaama naarta lagu horiyo ee lagu gubo ee xaabada uu noqon doona waxa ugu horeyn doona buu leeyahay saddex awwal man tus'ar an-naru alayhi saddex dad tan maxay sameeyeen saddex dad wuxuu ku tilmaamayaa mid caalim buu ahaa cilmi leh oo qur-aanka akhriya oo habeen iyo maalinba qur-aan dadama ku wacdina ama akhrinaya midina wuxuu ahaa qof hanti haysta oo wax bixin badan oo le ilaahay dartii baan wax badan u bixiyey midina wuxuu ahaa nin geesiya oo goob lagu dagaalamayo jihaadu ka socdo galay oo lagu dilay haddana saddexdanba waxaa la leeyahay naarta iyagaa loogu horeysiinaya su-aasha isweydiinta le waa maxay maxaa qofkii jihaadkan ku dhintay ama cilmiga dadka u sheegayey ama hantida bixinaya muxuu u noqday ka naarta loogu horeysiinayo sabab waaxid sababtu waxa weeyaan waxaan camalkiisaanu ilaahay dartii oo qudha ula jeedin wuxuu nabigu tilmaamaya salawaatullaahi wasalaamu calayh kan caalimka ay waxuu qur-aankan u akhrinaya habeen iyo maalinba u waday in la yidhaahdo fulaanun qaari waa nin qur-aan akhris badan oo cilmi sheegid badan aakhira ilaahay wuxuu ku yidhahdaa markaa waqad qiil dee walba intaasaa doonaysa intiina lagu yidhi aniga waxba iguma lihid baa laleeyay subxaanah watacaala waxaad u muxaadaraynaysay qur-aanka u akhrinaysay u waday waa in lagu yidhaha wallahi ninka hebel la yidhahdaa waa nin magac iyo maamuus loo markuu khudbadda qabsado khudbad fiican jeediya intiina waa lagu soo yidhi baa alla ku yidhaha subxaanah watacaala dantaadu intaas ahayd intiina heshay idan kuwa naarta loogu horeysiyaa buu ka mid yihi wuxuu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh kan wax bixinayay wuxuu is lahaa ha la yidhahda hebel war waa qof faxal oo gacan furan oo wax bixiya intiina lagu yidhi buu nabigu ku yidhaahda ayuu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh ilaahay baa wuxuu yidhahdaa akhro waxaad rabtay inaad magac heshid oo aad ka fogaatid khasiisada xun ee ah dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada inaad ka fogaatid oo noqotid nin dadku ay ku barteen ama gabadh lagu bartay inay wax bixiso dee markaa dunida joogtayna waa la odhan jiray hebel waa faxal gacan fiican kan dagaalamayayna waxaad rabtay baa la yidhaahdaa in la yidhahdo halka hebel kaaxiga nin baa kaaxiga waa geesi aan xaggiisa laga soo dhicin oo dagaalka hadduu jilibka dhigo aan kicin oo cid walba jebiya tiina lagu yidhi baa la yidhaahdaa ammaantaana heshay intaa dunida joogtay idan aakhira waxba heli maysi macnaha meesha ku jira markaa muxuu yihi camalku inuu yahay shaygii ilaahay loogu dhowaan jiro qura ma aha waxa wax lagu helaa waa inuu yahay mid alle loola dan lahaa keliya in wax lagaga helo in ikhlaas uu ku jiro oo danta laga leeyahay ay tahay un in ilaahay subxaanah wa tacaala wax lagaga helo idan ikhlaasku waa meel sare dad badan oo acmaal samaynayaan acmaashoodu xagga alle tirsisba ka ahayn sida awgeed waxaynu mar kasta u baahannay inaynu qalbiyadeenna dib u baadho camal kasto aad qabanaysa inaad isweydiiso maxaad uga dan leedahay maxaad ka rabtaa ma dadka ammaantiisaad doonaysaa ma shuhro iyo magac baad doonaysaa ma xoolaad ku doonaysaa maxaad danta aad ka rabtaay tahay ma ilaahay dartii baad ku doonaysaa iyo inaad ilaahay ugu dhowaato subxaanah wa tacaala